cilmi baarisyada laga sameeyey dalkeenna Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in guri kasta oo ka mid a dalkeenna uu joogo qof ka xanuunsan dhanka dhimirka. Magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa laga xusay maalinta dhimirka adduunka oo xoogga lagu saarayay dhallinyarada, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, Dr. Khadar Salaad Cali oo ka socday xarunta caafimaadka Puntland ayaa ka sheekeeyey dadka ugu badan ee uu ku dhaco xanuunka dhimirka. Lix bilood baan shaqaynayay, hadda magaalada ka shaqaynayay. Dadkii ugu badnaa oo yimid waxay ahaayeen dumar, waxaa ku xigay dhallinyaro. Dumarkii ii yimid 80% waxay qabeen xanuun la yidhaahdo depression. Waxaan isweydiiyey sababta hooyooyinka Soomaaliyeed ugu badan yahay xanuunkan la yidhaahdo depression. Waan baaray, su'aalaan weydiiyey, buug baan u samaystay. Waxaa ii soo baxday burburkii inuu qayb ka yahay oo aabbayaashii Soomaaliyeed in badan dagaaladii ku dhinteen. Hooyadii waxay noqotay hooyo iyo aabe, bay lix caruura ama sagaal caruura u noqotay. Mar nadaafadoodii iyo cunnadoodii bay ka fakarasaa iyo noloshoodii, marna waa u shaqaysaa. Aabbayaashii qayb waxay noqdeen niman irresponsible oo magaalada iska jooga, iyo niman uqaadku u noqday caruur oo iyo uqaadka iska fakara. Maxamed Ciise Faarax Bile, madaxa GRT ee Puntland, ayaa waxa uu tilmaamay astaamaha lagu garto xanuunkan. Mental health-gu waxa weeye waa treatable, mana aha waali keliya, waa qaybo badan. Calaamadaha uu leeyahay haddeer haddaan inuu weydiiyo, waxa laga yaabaa nin kasta oo halkaa fadhiya inuu maaragtay yiraahdo anigu calaamadaas wallahi waaliyey. Waxa weeye hurdalaan baa ka mid a, waxaa ka mid a fekerka oo kugu soo laalaabta, waxaa ka mid a caro badan, waxaa ka mid a qaylada dadka qayliya, dadka wax dilaaya oo wax iska dilaaya waxa weeye baa ka mid a. Waxaa ficil oo dhan waxaa keenaya psychosocial problem. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan, ayaa sheegtay in dowladda ay xoogga saarayso wax ka qabashada xanuunka ku dhaca dhimirka. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda aan ka mid ahay inaan hoos ahaan u fiirino caruurta inay helaan iskoolaad bilaash ah, taasoo mental health issue-ga qoyska wax weyn ka tari kara, caruurtana mental health issue-gooda wax weyn ka tari kara. Waana marka caruurta ay cudanka tahay, waa marka caruurta ay maskaxdooda ay qalloocsami karto dhinaca fiican ama dhinaca xun. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland oo shirka soo xiray ayaa dadweynaha kula dardaarmay inay iska hubiyaan qofka ay ugu tegayaan dhakhtar dhimirka ah. Waxaan la hadlayaa marka hore dadweynaha Soomaaliyeed, horta waxaan rabaa in aad ogaataan qofka aad u tegaysaan inaad hubisaan inuu dhakhtar sax yahay, weliba waxaad ugu tegaysaan inuu wixii uu yaqaanan yahay. Matalan, dhakhtar aan dumar ahayn, in gabadh uur leh ama gabadh ka cabanaysa arrimaha dumarka, inay dhakhtar aan dumar ahayn u tagto wayna iska ilaalisaa. Tusaale ahaan, mawduucan hadda aan u fadhino oo ah mental health-ka, nin dhakhtarka fadhiya meesha waynuu qofku hubiyaa inuu yahay dhakhtar mental health saxa, oo aan ahayn mid iska sheeganaya meesha ku dhejistay ama idaacad gashaday oo yidhaahda Garoow maanta waxaa ka howlgelaya dhakhtar neerfa ahoo dadka waalida iyo dhimirka iyo waxaa ku takhasusay. Waxaa kama jiraan. Kuwo badan baan qabanay wasaarad ahaan oo ka caydinay oo ka joojinay shaqada, oo aan ahayn wax shahaada oo caddaynaya inuu specialist ku yahay nerve iyo psychiatry midna. Taa dadweynaha u sheegaya. Qodobka labaad waxaan u sheegay dhakhaatiirta iyo dadka meherada caafimaadka leh, dadka meherada caafimaadka leh iyo dhakhaatiirta inay Ilaahay ka cabsadaan ummaddan Soomaaliyeed ee burbur ku dhacay inayna ka faa'iidaysan oo dawo waxaa dhacda ee qof awalba mental health qabay dawo aan sax ahayn loo qoro, dawo aan sax ahayn loo qoro oo sii waasho la sii waalo. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoow.